waxa magaalada buurama ee xarunta gobolka hoodal galabta soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Cirro taasi oo ugu horreyn lagu soo dhaweeyay magaalada Dila ee duuleedka buurama soo dhaweynta gudoomiyaha ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka hoodal waxana uu sheegay maanta oo ay tahay maalintii ciidda carafo ay beritooliya ku beegan tahay gudoomiyaha xisbiga wadani ee guud waxaan ugu soo dhaweynaynaa gobolka awdal gaar ahaan imika waxaan joognaa degmada dila oo ah albaabkii laga soo gelayay gobolka awdal gudoomiyuhu ciidda ayuu inagula ciidi doonaa boorama uu salaada inagula tukan doonaa halkaabaynu duco ku wada qaadan doonaa aynu xog waraysi fara badan ku geli doonaa halkaasaan haddii ilaa isku waraysanaynaa iminka halkan dila waxaan u joognaa soo dhoweyn baan u joognaa waa degmadii dila ayaanu joognaa ku soo dhowo gudoomiye wasal allahu calaa sayidina maxamed wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin maanta waa maalintii carafa la joogay berina ay ciid tahay waa shacbiga reer somaliland iyo shacbiga islaamkaba ku hambalyaynaya soo gelitaanka maalinta ciida berito ciid mubaarak dhammaantiin waxaan u imay gobolka maanta inaan la ciido shacbiga reer awdal waxaan iminka joognaa degmada dila oan la soo tukanay shacbigana aragnay rag iyo dumar iyo dhallinyaraba waan nooga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd anaga usoo sheegin waana diyaar garoobin ay noo soo dhaweeyeen insha allaahu barnaamijka inta dambe iyo ciidda iyo laciidka shacbiga reer awdalba booraba inu ku qaadan doonaa saxaafaddana waana mahadnaqayaa reer dilana waana mahadnaqayaa dhammaantood asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaasi kadib gudoomiye ciro iyo wafdigu hogaaminayay ayaa waxay u soo boqoleen gudaha magaalada buurama markii ay soo gaareen magaalada buurama ayaa waxay booqdeen hoyga sheekh cabdillaahi sheekh cali jawhar waxayna uga tacsiyeeyeen qoyska reer sheekh cali jawhar geerida ku timid allah u naxariistay injineer cabdillaahi cabdisalaam sheekh cali jawhar oo maanta aaskara loogu sameeyey gudaha magaalada buurama maanta waa maalinta carafa la taagnaa dhammaan shucuufta islaamka ay taagnaayeen berina waa ciid marka ciidda waxaan ku salaamaynaa shacbiga islaamka meel kastay joogaan waxaan kaloo halkan u imay inaan tacsiyadeeyo walaalkeen inaga baxay ee nagu qaaliga ahaa injineer cabdillaahi cabdisalaam sheekh cali jawhar oo asaga kasoo gaari waayey askiisii hase yeeshee aan jeclahay inaan dhammaan qoyskii uu ka baxay ee reer sheekh cali jawhar dhammaantood iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo caruurtiisii iyo saaxiibadii iyo shacbiga reer somaliland ba aan ka tacsiyadeeyo iyadoo si weyna aaskiisii loo qadariyey loola saqad galay waxaan ku faraxsanahay in sheekh albeledkii uu dhinacayga taagan yahay sheekh albeledka taarikh weyn baa naga dhexayso xaramkaan isku bara marka waqti fogna wahayd oo dhallinyarada u sheegi maaya lakiin waqti fog wahayd samiriyey baan dhammaanta ilaahay naga siiyo ciid mubaarak baan leeyahay waxaa kaloo imanaa layido shacbiga reer awdal ilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaam calaa nabiyina maxamed wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin allah u naxariista marxuunka qaaliga ahaa ee naga baxay qof kastaaba waa u dhiman doonaa hadduu maalin dhiman lahaana maalintii ugu khayr badnayd buu dhintay ee caraf ahayd gudoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan oo saaxiibkay meelan hortaba isku baranna waxay ugu horreysay maka iyo muna iyo carafaad maalintoo kale ayaanu carafaad wada fadhina waa isbarashadeedii ugu horreysay isagoo hadduu qariyaanu de oday weyn baan ahay oo qarin maayo afar iyo sagaashankii ayaa hay-ado muddadan baa laga joogaa nin yar ma cabdiraxmaan naftiisu waa qulyaha na daba jabinaya weeyaan marka cabdiraxmaan waa nin qaali runtii waxaan u arkaa anigu inuu ka mid yahay dadka yar ee farakutiriska ah ee u qalmi kara hogaamin ummadeed iyo dal hogaaminteeda u qalmi kara inuu ka mid yahay baan anaguna aan karaya ummaduna ay og tahay marka tacsidaa uu noo keenay waan dhammaan ku gudoomay aabihii waalidkiisii ah oo iga weynaa oo xaji cabdisalaam sheekh cali jawhar laakiin yar biyaana iyo qoyskii reer sheekh cali jawhar dhammaantood tacsidaa waan ka gaadhsiinaa waan ka gudoomay aad baad u mahadsan tihiin adina waa lasoo dhawayna magaalada boorama xisaabta qaranku inay ka galaan ka qayb galaan
وعبد الغني محمود وركب بورما نيوز مقالة بورما.